سياسي عبد القادر علي يوبسي او كميدا سياسيين تي سومالي لان اتبادنا كهالا اريمها بلشادا اي حالات كستو او ودن كمارا يو ايا سفر كوبان او غمغنا دل كدبه دي سد دل كدبه غسو لابتاي كان هالي حالاتها او ودن كمارا يو ايو سيد او كلي وحاو باق نباداد او دري بيلاها والالاها اه اي دقال كو كود احمر يو ديگانا دل عيلا فوين اي كاتي سنقوبل كسناك سيد او كلي نوحاو كهالي اريمها كلي يسوغو كهالي ايا وحا هدل دي سي كميدا سياسيا halkan waxaan baaq nabadeed u diraya beelaha walaala ah ee ku dagaalamaya eelaf weyn waxaan leeyahay waxaan u gaarnay waqtigii aynu ka gudbi lahayn ka kori lahayn dilka malaayacniga iyo macna darada ah ee soo noqnoqonaya waxaan u gaarnay waqtigii aynu la soo jeesan lahaa in wadankeena sidoo hore ugu marin lahayn iyo dadkeena iyo dalkeena waxaan leeyahay aqliga iyo garashadu ha shaqeyso halna laga gudbo arrinka caynkaas soo noqnoqonaya waxaan leeyahay dad walaalabaatiin edantiin iyo nasiixin waxay ku jirtaa garta waa nabad iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo ayay ku jirtaa danteenu taas intaasan kaga gudbaya tan labaad waddanka waa ka maqnaa runtii xoogay muddo aan dabada kaga maqnaa haddaan soo laabtayna waxaan arkay waddanka xaaladiisi ka sii murugtay oo ka sii dartay oo wax ka soo reynaba aanay lahayn hadday sixir barar tahay hadday abaaro tahay hadday musuq tahay yacni dhinac kasta marka laga eego marxaladihii waddanka oo marka runtii hoobad iyo dhaadhac uun usii socdo mooyaane iyo waaga kasta oo waa beriya oo kastaba wax kasii dhaca mooyaane aan waxba usoo kordhayn ayaan ku soo noqday runtii oo aan arkay xaaladda waddanka uu marayo runtii marxaladan uu waddanku marayo maaha qof caqli wanaagsan leh ama damiir iyo dadnimo leh xaalad uu sii eegan karo maaha waxaan leeyahay insha allahu tacaala waxaynu joognaa waqtigii ummaddani ay heli lahayd isbeddelka dhabta ay u baahan tahay ee inta badan ay hiigsanaysay ee ku taamaysay waxaana taasina ku xidhantay ilaahay subxaana wa tacaala marka labaadna waxaa sabab u noqonaya aan leeyahay waa guurtidiiyo xukuumadda iyo golayaasha waxaan leeyahay waad arkaysaan xitaa asxaabta qaranka waad arkaysaan maanta kama dhex muuqdo hogaamiye wanaagsan oo dalkan iyo dadkan badbaadin kara oo gaarsiin kara halka ay doonayaan ummaddani isla markaana ka run sheegaya waa ay isleeyihiin calooshiisa iyo afkiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa ay isleeyihiin maanta kama muuqdo hogaamiyaasha oo asxaabta qaranka waxaana leeyahay maanta way ka niyadjabsan yihiin somalilan doorashadan soo socota waayo waad arkaysaan kaararkii meel walba way tuulan yihiin waxay u qaadan leeyihiin waxa weeye yaanu dooranaa iyo isweydiininta suuqan maanta dhex taalla oo ay leeyihiin cidaanu doorana ma mahayno waxaan leeyahay aan ku baraarujinaya taana waxaa kalifay asxaabtii qaranka iyo musharaxiintii asxaabta qaranka oo siyaasadoodu aanay lahayn haadfuul aanay lahayn taasaa kalifaysa waxaan leeyahay oo siyaasadoodu waxa weeyaan waa munaafaqad qabyaalad dhoqorjaanimo iyo hebel ku xumeeya oo jawaab waxaan leeyahay taana hala ha bedelaan baan leeyahay asxaabta qaranku waxaan leeyahay maanta mid dhaama ma laha ummaddu ha tashato aayahoodana way arkayaan in badanna way soo taagnayeen ummaddu way soo silcaysay waxay u baahan yihiin maanta ummaddu inay xaqna u leedahay inay halkan ka dhaqaaqdo oo horumar iyo isbeddel wanaagsan ay gaadha ayay xaq u leedahay taasina maanta waxay ku imanaysaa insha allahu tacaala golayaashii xukuumaddaba inay taariikhdooda geliyaan baaldahab ah una dooraan xaaladda waddanku maraya waynu arkaynaa ay keenaan ciddii hogaamiyo wanaagsan oo dalkan iyo dadkan sabato bixin kara kana saari kara marxaladda uu marayo waxaan leeyahay taariikhdiina wanaajiya si dahab loogu qoro wanaajiya taariikhdiina haddii kale waxay iman doonto maalin maalmaha ka mid a oo qof walba buuggiisa lagu xisaabin doono adduunyada aakhirana ilaahay xisaabin doona ayaa iman doonta taa intaasaan iyadana kaga gudbayaa waxaan leeyahay aan baaq u diraya halkan yani bulshada iyo ganacsatada somalilan iyo xukuumadda iyo asxaabta qarankaba waddanka iyo abaarihii oo soolba kacliyay baynu arkaynaa xaaladihiisi imanka waxaan leeyahay ha loo gurmado dadka jilicsan wixii loo qaban karana ha loo qabto hana la taakuleeyo ayaan leeyahay xamse jaamac xuseen awowo telefishinka caalamiga star hargeysa